بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كسو دوادا channel كيغا حبيب عبد الرحمن فضلا هداتك عصبتهاي سبسكرايب تسارو قنبليل كنفورو si ay barnaamijtu hadba ay ku soo gaaraan insha Allah taala xalqadan maanta waxaan ku soo gudbin doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo aan 3 bilood ka hor muddo aan ka yareen aan ballan qaaday waana mowduuci ku saabsanaa cilaajka iyo habka ugu fudud ee loo daaweyn karayo ee loo cilaajin karayo xanuunka loo yaqaano cilaaj almarad tashwiih aljamaal sixirka fool xumeeyey wejiga sixirka lagu fool xumeeyey wejiga isha iyo xasadka lagu fool xumeeyey wejiga iyo sidoo kale jimanka iyaguna sababay in wejiga uu nabaro iyo finan iyo madmadow iyo casuus iyo haaraba uu yeesho mowduuca waxaan rabaa inaan 3 qaybood u kala qaado waa mare wejiga waxa fool xumeeya sidii aan xalqadii horeba uga soo hadlay waa sixir loo yaqaano sixir al-aswad lidaalika suxaradu waxay ka keeneen sixirkaas min zamaan xilligii faraaciiniyada ayaa sixirka midna waxbaa lagu cadfin jiray oo waa ka loo yaqaano maxabada ka qofka wax la jeclaysiinayo wax lagu xirayo ka qofka zinada la jeclaysiinayo sixir al-abyad bay oran jireen waa sixirka ay yiraahdaan manaafic ayuu ka keensanayaa sixirna waxay u yaqaaneen wal ciyaadu billah sixir al-aswad waa ka wax lagu dilayo lagu kala tuurayo qofka guurka lagaga xirayo qofka dadka lagaga cayrinayo hantida lagala dagaalamayo shaqada lagala dagaalamayo sixir al-aswad bay oran jireen sixirka madow lidaalika sixirka madow qayb weyn waxay kula dagaalami jireen dumarka marka ay doonayaan in ay guurka ka hakiyaan ama marka ay doonayaan inay gurigeeda burburiyaan oo baabi'iyaan oo for example gabadhii waa la qabaa waa marwo hal mar ayaa la sixrayaa maxaase lagu sixrayaa si odageedu uga cararo ayaa wejigii lagala dagaalamaya wejigii ayaa mashaakil lagaga furaya nabaro aan dhammaanaynin finan aan dhammaanaynin madmadow aan dhammaanaynin haaro aan dhammaanaynin casuus aan dhammaanaynin kalar marna tegaya marna soo noqonaya markaasaa odaygii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo gabadhaadii way fool xumaatay gabadhaadi isma dayacayso gabadhaadi isma qurxinayso oo kareemo iyo gabadhiina waxba laga yaabaa inay har iyo habeen kareema isticmaalayso isnaashnaashayso boodar marsanayso make-up marsanayso dadaalayso intii karaankeeda gabadhii marwada ahayd inay dadaalayso odaygeeduna marka u fasirto inaysan dadaalaynin ka bacdiina uu sidaa uga cararo uga tago marka waxaa yusamaa loo yaqaana sixir al-aswad oo uu sababay tashwiihan suxaradu markaa 3 laba andho laba qaybood bay sixirka ku xiraan imma in uu noqdo sixirkaas inay qofka cabsiiyeen oo cunsiiyeen oo qofka daalimka ah ee saaxirka ah ama saaxirka la kaashanaya ama saaxirka u tagay si heblaayo wejigeeda loo fool xumeeyo wuxuu leeyahay sharaabkan u qaad ama biyaha kan u qaad ama u qaad cuntada tan soo cunsi ama cuntada ugu dhexdar marka culimadu waxay yiraahdaan sixirkaasi laazim waa inuu noqdaa sixir qofka la cunsiiyey iyo haday taasi suura gali weydo in qofkii wax loo yaqaano sawirkiisa inta la helay yani dumarkeenu
sawirada aad bay whatsappyada u saartaan profilada u saartaan xoog yani zaaid bay u saartaan snapchatyada tiktoka aad yani 100% sawirka gabadha sida loo waayaa way adagta markay ugu yartahay xataa yani xilliyada arooska laga yaabo heblaayana tira heblaayada kale ii soo tir sawirkaasa lagu xiraya inta lagu xiro ayaa la aasaya ama bad baa lagu aasi oo biyaha gunteeda ayaa sawirka loo dhaadhicin inta la dhexgeliyo wax aanan weligii milmaynin oo suxaradu waxay sameeyaan somehow inay ku rakibaan waxa loo yaqaano inta badan diinka oo kale jaldigiisu ma dhamaado sawirka halkaas lagu rakibaya waa lagu xiraya biyaha badda lagu tuuraya ama in biyo ama in ciid marka lagu aaso sawirkii ka bacdina yushawih aljamal sida wajiga uu ku dhinto idan waan ku dheeraaday waxaan rabaa inaan cilaajka u gudo galo halkan cilaajaad baan kusoo bandhigi doonaa mawduuca labaad ee dabiiciga ah waa illi xasad inay ka asiibtay waxaa laga yaabaa inaad adigu isilaysatay oo ka bacdi saad muraayad iskugu fiirinaysa markii dambe nabaradan ay kaa soo baxeen waxaa laga yaabaa in wax loo yaqaano gabar kale oo aad ka qurux badan tahay oo markaa ka waji qurux badan tahay ka cad tahay ka maarinsan tahay ka waji dhalaal badan tahay ka ilka qurux badan tahay inay markaa ku xasaday oo ku ilaysatay iyo in jimanka laftigoodu ay ku jeclaadeen oo waa min akhdar anwaac oo wajiga xumeeya in jin uu kaala dagaalamo wajiga walciyaadu billah idan saddexdaa xaaladood ayaan rabaa insha allah inaan cilaajkoodii halka kan kusoo bandhigo ikhwaani fillaah sixirka tashwiiha waxaa loo daaweeyaa laba qaab baa loo daaweeyaa imaa sixirkan in lagula dagaalamo uurku jirta ayaa inta badan maqarkiisu ay noqotaa meesha uu fariisto adigii wajigii baad kareen marinaysaa wajigii baad har iyo habeen wax ku daldaliigaysaa marmarinaysaa laakiinse halka laga daaweeyaa ma aha halkan ee waa caloosha waayo sixirkan in lagu cabsiiyey ayay u badan tahay adiguse ma ogid mana fahmi kartid goorta lagu cabsiiyey waayo qofka kuugu dhow aadan ka shakin karayn baa kuu samayn karaya isagoo quruxdaada kaco calooshaa marka laga daaweeya qodobka labaad oo laga daaweeyaa waxa weeyaan waa hormoniska adigii halkan aad maanta oo dhan ku mashquulsan tahay hormoniskiina waxa loo yaqaano ayaa halkaasaa dagaalka kaaga socda hormoniski baa la khalkhalinaya subxaan allah qodobka saddexaad oo uu noqon karayo oo ixtimaal ah welibana ka isha iyo xasadku ay keenaan ama ka jimanku ay keenaan waa maqaarka iskiinka xaaladda keliya iskiinka uu soo hosgudageliyo waa xaaladaas ama tasixirku waa labadaas hormoon iyo caloosha okay iskiinka bacdama ay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wajigan lakabyo ka dhiga iskiin oo dhan lakabyo intaasoo lakab ayaa isdul saaran meesha ekfashinka lagaga furayo ee nabaradu ka soo baxayaan ma aha iskiinkan koobaad ka labaad ma ka saddexaad ma waa ka tobanaad baa laga yaabaa iskiinka ugu hooseeya ayaa lagala dagaalamaya dabka lagaga shidaya isha iyo xasadka khaadimkan lagu soo diray jinkan lagu soo dirsay xasadkan iyo cayntan ku haysata xagga hoose dabka kaga soo shidayaan wajiga markaasaa nabaradu iska soo baxayaan finanku iska soo baxayaan madmadowga iska soo baxayaan subxaan allah idan xaaladaas waxaad soo qaadanaysaa insha allah cilaajkan muddan ku mashquulsanaa samayntiisa waa 1 2 3 4 5 waa 5 cilaaj oo la isku qaadanayo waa sad iswato oo laakiin 5 cilaaj ka kooban hadda u fiirsada sixirkaas iyo isha iyo xasadka wajiga inay dhib badan yihiin cilaajaad fara badan baa la rabaa marka koobaad waxaa la soo qaadayaa boodarkan waa khalda min alacshaab oo qur'aankii oo dhan boodar licilaaj tashwiih aljamaal waa khalda geeda fara badan oo lagu daray oo qur'aanka oo dhan lagu akhriyo weeyaan waxaad soo qaadaysaa adigoo taahaya boodarkaas ayaa sidoo kale khaldat alcajiiba litashwiih aljamaal licilaaj tashwiih aljamaal boodarkaasaa la soo qaadaya marka labadaas ayaa la isku darayaa oo la isku qasaya marka la isku daro intaas kuma dhammaan waxaa la soo qaadayaa azayt azaytuun almuqri oo waa maqruu'a ruqya sharciya waa saliid saytuun saafi ah weeyaan ma aha yani mid waad u jeedaan xataa bahalka lagu shubay ma aha kii lagu samayn jiray waa mid geedkii laga miro laakiin maqruu'a ruqya sharciya waa la soo qaadayaa
saliidda saytuunka ah ee muqriga ruqya sharciya lagu akhriyay ayaa labadii aan kuu tilmaamay ayaa la isku darayaa labadaasaa la isku darayaa saliidaad ku daraysaa marka intaa aad ka isticmaalaysid for example halkaasaad soo qaadaysaa okay haddana waxaad soo qaadaysaa boodarkii baad ku shubaysaa boodarkii ayaad ku shubaysaa haddana tii daawadii iyaduna khaldada ahayd baad soo qaadaysaa soo saddex ma aha waxaa kuu dhiman oo aad ku daraysaa ماء الجبل الأخضر ومقروءة رقية شرعية ماء الجبل الأخضر إيوه ماء الورد الملكي أو يسكو دري مركز أنت كشبتد ماء جبل الورد بسم الله وعلى بركة الله بسم الله واسكو خلطين إيسا انتاس أياد اسكو خلطين إيسا وبودركي ومقروءة رقية شرعية وخلطدي وماء الورد والجبل الأخضر ولا اسكو داري iyo زيت زيتونك maxaa ka soo baxay intaas ayaad iskiinka marinaysaa iskiinka ayaad marinaysaa okay taa isla fahanne awqaada iyo waa dhowr waqti waana whatsapp-kan ku sharxaya insha Allah daawadii iyaduna marka tani dabcan waa la cunayaa oo aniga ku yiri maqar waxa laga la dagaalama hormooniska iyo uur ku jirta laana hiya maqarra daaba leeyahay daawadana hal qaad ayaad ka soo qaadaysaa oo waad ku cabaysaa subaxii iyo habeenkii ayaad caano ku daraysaa insha Allah biidnillah inta marka aad samaysid khaldadii aynu isku darnay oo inta maqruu'a ruqya sharci adii kaaga ma baahnaad quraan ku akhriso oo reed waa lagu akhri alxamdulillah inta marka soo qaado wajiga aad marisid ayaa daawadana cunaysaa subaxii iyo habeenkii من هالمقعدة كقاضنيسا واحد وضيسا مدة إن شاء الله تعالى صدح أسبوع عياد وضيسا إن شاء الله تعالى تخلضنا أدوتشغا مرينيسا تلعونا ينا الصبحي هبينكي أدعونيسا إن شاء الله تعالى بإذن الله المولى ومجرب سن نهائية أياد وقد تخلصيسا سحر كاس تشويه إلا قلت دقالما يوجهاga la rabo in noloshaada lagu baabi'iyo inta soo sanno aad isticmaalaysay kareem uusan waxba ku taraynin si nihaa'i ah ayaad u soo afjaraysaa insha Allah ta'ala wa mujarrab باذن الله المولى وداعا للمرض التشويه الجمال واد مع سلامين ان شاء الله تعالى باذن الله المولى نيدنا ان شاء الله ساسد كشنيسا وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وحي كونتاكتس كان ان شاء الله واتساب كاسد لسو خريرسان الله يجزاكم خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته